bulshada dalugaanayo darmarno urtiyo urtiyo aad ceed baan arkaa haddan iltiraha Cali Bunow iyo Abdi Dagane Dhaanto dad ku dooranay baa Haduu ciirsi helay Haduu ciirsi helay Darmarno urtiyo urtiyo aad ceed baan arkaa haddan iltiraha Cali Bunow iyo Abdi Dagane Dhaanto dad ku dooranay baa Haduu ciirsi helay Haduu ciirsi helay ugu nolol cudoone jiro casriga sama ugu urtaan lagariso cariga ugu nolol cudoone jiro casriga sama ugu urtaan sama ugu urtaan isha dhawaan arkay lagariso cariga ugu nolol cudoone jiro casriga sama ugu urtaan lagariso cariga ugu nolol sama ugu urtaan sama ugu urtaan isha dhawaan arkay.